بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد انجنير عبد الجليس انتي في تشانال اتوقو بارتين عشرة مادوينك علمي احساوات ويدين حسيقليا موقال كاني وموقال كي لواد يكو سبسنا رفيشن كا مادا فيسي اسكا فصل افراد دوكسي سارة موقال كانو حان كوري فيشن غرين دونا مكومو ناجعين دونا دفتر لواد ويف موشن كا ودو الله ان شاء الله حرجينا يا افتر مراجعة على جبتا كان انا اود ويلم دونتت انا حاجرتت امتحانك شهاديق اح اديقو كالسون كو هورنا وعي كشيء وحيد إنها يفهم كليا ميكا جاب حنت واحد يفدين حتى كام وبعنا جست مقال كذا داوت تحرجين إن شاء الله إن واحد بدنا فهم دون تلو واحد بدنا فهم سن وحصوصته إن امتحان كأي دون تدو الله إن شاء الله جبت لك لغات أنت الإنجليزي فضل هدية ثاجنا لك مارك كوكور إذا سو بوقت سبسكرايب صار مقال كلا جري لا جديد دون نو ياسين الشير جري عرض بدن سوبلج وعلى الكور قوي سو أجر شدو كلنا وحاس نو يالو لينكي جا جانا الكور عدي كشيء وأنا أوري وأنا هل كون سبسكرايب على جارسيو أيضا سووا كل سبسكرايب صار جنال كاس سووا كل بيج كي نيسنتيفيك شانل أو كل أنا هبرت فيسبوك أنا أيضا عن جارسينو شان كونو فلوريس عن جارسينو أنا لس لس أنا مركب جبت الكلابات وحوكا هلا واحد هذا ويف موشن سيدا عادي قهوة صويا لكو كوبي أنا كلي سيدا عشرة أشرحينو كل مشرحينو وحرب ناس كون إنه فهم ندو الله إن شاء الله مركب جبت الكلابات أستاذي وحوكا برنا هنا واحد هذا ويف موشن yaan ku baranayna awla marku ugu horeys qaybta introduction ka hor dhaca waxaan ku bilaabeynaa maxaa ilaada wif maxaa ilaada marka insha Allah si ashwaaci ah ayaan u sharxi doonaa kulli wa isla wada fahmi karnaa dhamaanteen sidoo kale waxaan ku bilaabeynaa awla marku ugu horeeso maxaa ilaada wif maxaa ilaada waa maxay wif what is a wave wave ustaadu af Soomaali ahaan waa hir ama mowjad saarid u dhah waa isku macna waa waxa dhigi kartaa hir dhigi kartaa mowjad dhigi kartaa okay wave ustaadu waxa la yiraahdaa wax kala ma ahan marka la tacriifinayo ama definition loo sameeynaayo wave ama aqeexin wave marka aqeexin ustaadu wave waxa ku qeexina ama aleena waxa waa is a disturbance wave is a disturbance wave ku waa disturbance waa dhaqaaq ka dhex sameysmaayo in a medium or space in a medium or space in a medium or in a medium or space ويف مركا تعريفين الوشادو سيدا ساقو تعريفين كرنا او حالينا ويف كو حوا وا ديستربانس وا لقاق كد احسن ما يسمعي ميديام اما اسبيس كد احسن ما يسمعي سؤال هانو حسوالو سوق هذا لنا هدي اهاي سنوكا سوق هاد ميل بيه فديان تسالة هل كانو حوا وا ور اما هر اما ميل بيه فديان كسوق هاد ميل بيه فديان اما بيه فريسان واي كسوق هاد هل كان وحا فديو وتر بيه فديان هل كاس هدي مركي استاذو تورنو نجح عن صوت تورنو تسالة هان waxa soo tuuro kala dis iska soo qaad inuu yahay stone dhagax inuu yahay ka soo qaad dhagax ku soo tuuro barka halka marka ustaadu dhagax ku soo tuuro wata qorti biyaha waxa arkayna biyaha marka shape koodu inuu isbedelayo oo ay sidaas biyihi ay u dhaqaaqayaan biyihi u dhaqaaq ay sameeyaan marka that disturbance dhaqaaqas ay biyaha ay sameeyeen vent ayaa waxa lagu magacaaba wave ayaa lagu magacaaba ama mowjad ayaa la yiraahdaa marka mowjad wax kale ma ahan waa disturbance in a medium or space waa waa dhaqaaq ka dhex sameysmaayo medium or space medium ka yaa waa medium ku hawa isla biyihi waa vent waa isla biyihi waa isla biyihi dhexdooda ayaa medium ka biyaha naftirkooda medium ah marka dhaqaaqaas ay sameeyeen waxa lahaa wave ayaa lagu magacaabaa marka wave ku ustaadu shaqada uu qabto waa maxay function of the wave ustaadu wave ku shaqada uu qabto ama function ka uu qabto waxa waa transfer wuxuu gudbiyaa shaqada uu qabto wave ku marka ka sheekeynaa ustaadu ويفكو حوكو بيا ترانسفير حوكو بيا انرجي ان انفورميشن ويفكو حوكو بيا استاذي حوكو بيا انرجي ان انفورميشن تمر يوربحين انرجي اند انفورميشن ويفكو حوكو بيا انرجي ان انفورميشن ايو كو بيا انفورميشن ويفكو حوكو بيا تمر يوربحين ايو كو بيا ويفكو wuxuu gudbiyaa transfer wuxuu gudbiyaa wave ku ustaado marka laga hadlayo function ka wave ku marka ka sheekeynayno wave ku wuxuu gudbiyaa oo transfer ku sameeyaa energy and information wax leeyahay tamar iyo warbixin transfer wuxuu gudbiyaa energy and information tamar iyo warbixin ayuu gudbiyaa wave laakiin wave ku ustaado ma gudbiyo wax leeyahay matter wave ku ma gudbiyo oo xaleena ustaado halkan waa in asal ogaanaa wave ka does not transfer wave ka ustaadu ama hirka doesn't transfer ama does not transfer ma gudbiyo wave ka ustaadu ma gudbiyo does not transfer matter
ماتر ما قد بيه ويفكو ما قد بيه ماتر ماتر ما قد بيه محلقة وضع أستاذنا أسنف عن نربنا مثلا دقاقة هل كان كان حسن ما يسمعه وكاله حدي ما يشان أستاذو آدول لقنا على انت قيتك مثلا هل كان حادول لقنا دقاقة دو شيس على انت قيتك آدول لقنا وحان أركينا على انت قيتك إني سبينيس إني سبينيس وكلية أيان أركينا لكن على انت قيتك ميل كمان دقاقة سميل كلمة تجس لكن وحا او قد بنا وحاوه مثلا مارك لقا حا آسوا تورنا وكاله لقا حا مارك آتورا يو لقا حا رفت مارك وان انت انو تورنا عانت مكا كوعينا وليها بوتنشال اللي جوليه اوكي بوتنشال انرجي جاس مركي اللي صوت ورجع حلول بدل على كيناتيك انرجي مركو كله ميرتي اما بورت اوف بوينت اوف وحلها ديستربنس بوينت اوف ديستربنس مركو كله يوجد بنايا انرجي يوجد بنايا ان ذا فورم اوف ويف او قابير اهم يوجد بنايا ذاتس فروم وان بوينت يوجد بنايا وحل برو يوجد بنايا بركلا يوجد بنايا اسو كوجد بنايا سورس وحاوا بوينت اوف ديستربنس اي سورس وامش انرجي كوجد بنايا وحاوا وا ذا بوينت اوف ديستربنس برتاس او بوينت اوف ديستربنس اي انرجي كوجد بنايا ميل كلا اي كوجد بنايا اما بوينت كلا اي كوجد بنايا ماركا ويف كشقديسه واخ كلا ما اهم ترانسفير و كوجد بيا انرجي ان انفورميشن تمر اي وربحنا كوجد بيا لكن ماتر ما كوجد بيو ماشي مهم استاذ اسكيل على امتحانات ما سؤالها جوبي غريغا انت بدل اي لا اسكو ويديا اوكي ماركا كشيكين ماركا استاذو ويف كو استاذو وحا ولاما شيب اما لبا قابو يلان كرا ويف كو ويف كو استاذو لبا قابو يلان كرا دي ار تو تايب تو شيبس اوف ويف ويفس ويفس كاب استاذ شيب ولي هي شيب ولي ويف كاب اما قابو ولي هي قابك ويف كو يلانايو استاذو اما حبك اما قابك ويف كو اي كاناي لبا نوعوا ويف كان اما وحو نكونايا بلين ويف ايو نكونايا ما فهمت كاسو اوسفر سي توسن او يو وحو نكون كرا سيركولار ويف قاب غوا اه انو اسميسم sida ta sabir kan weesho uu yaalo kale in wave ka blain uu noqdo oo sidaan u socdo ustaado travels as front this is the wave ama inuu noqdo circular wave oo sidaas u kale inuu noqdo marka labadaas qaab ay wave u yeelan kara blain wave ama circular wave ay noqon kara ustaado waves ku way tirbadihii tusaale halkan waxa uu soo qaadanay water wave soo qaadanay waxa kamid string wave ku kale xariig oo kale wave waa ka dhalin karna marka dhaqaaqsta oo medium ka dhax dhabaysmaayo wave wallaha muujida lagu magacaawa dhaqaaqsta oo medium ka dhax dhabaysmaayo marka disturbance in medium or space that's wave marka waxa uu muujiyay meesha waa definition of wave فشقال ويف كو وقفت يعني ترانسفير وحوجد بيه انرجي ان انفورميشن سدو كلا وحي اوسن بدوين ويف محاواه ما تروا وحي اوسن بدوين وحاواه ما تروا وحن قلنا مركه تايبس اوف ويفز نوعيده هيرك اوليه استاذ تايبس اوف ويفز نوعيده هيرك اوليه تايبس اوف ويفز نوعيده هيرك اوليه تايبس اوف ويفز نوعيده هيرك استاذ غودهان ويفز كو اما هيرك استاذ وحا لو قيبيا لبا نوع واوينا لو قيبيا استاذ دي تو تايبس اوف ويفز waxa jirta laba nooc oo waaweyn oo hir ah ayaa jirta ustaad hirku waxa loo qaybiyaa mechanical waves marka qaar waxa laha saddex loo qaybiyaa hirka sida caadiga ah saddex loo qaybiyaa hirka ustaad oo kala ah way mechanical wave electromagnetic wave iyo matter wave sasa laha laakin anaga hadda waxaan u qoran in hirka laba nooc uu yahay basically mechanical wave in hadda anaga fiiri hirka aan la tacaamuleyn ama la hadleyn waxa waa hirka disturbance ka sameysmay medium or space wave event ayuu ka dhaxsamay isma hirkan hadda anaga ka hadlayn waxa waa wuxuu safraa in the form of energy ahaan ayuu safraa laakin waxa jirta in the form of particle event hir ay dhalayaan particles ke small particles ke elementary particles sida electron oo kale ee ku dhax safraayo space oo kale kaas waxa la matter wave la waxa kamid ah tusaale ahaan marka ka hadlayn oo kale de Broglie theory de Broglie theory wuxuu qabaa haddii wave electron uu safraayo uu ku dhax safraayo space uu ku dhax safraayo electron kaas wuxuu u safraayaa in the form of wave qaabir ahaan ay u safraayaa saas u dhaha this wave waxa lagu magacaabaa matter wave lagu magacaabaa laakin anaga hadda waxa ka hadleyna hirka isteedo laba nooc u qaybineyna mechanical wave wax leeyahay mechanical wave wax leeyahaydo iyo sidoo kale electromagnetic waves electromagnetic waves electromagnetic waves waves guud ahaan labadaas u qaybineyna isteedo mechanical waves iyo electromagnetic waves labaas u qaybineyna waa maxay mechanical waves ustaadu mechanical waves wax kale ma ahan ustaad waa waves ka u baahan medium event those waves which requires a medium yani waves ku u baahan medium ma fahmi say u sameys ma requires medium wave ku baahan say u sameys ma medium waxa lagu magacaabaa mechanical wave maxa marka aku dhahay marka medium u baahan waxa laga wadaa yaani tusaale ahaan hadduu waxa su'aal u soo qaadanayna water wave ka oo kale su'aal u soo qaadanayna tusaale waxa u soo qaadanayna water wave ka oo kale water wave ka markii aan fiirin ustaado xiriirka biyaha badda
أما هيرك بيها عادية وحي أبه هي هنسي أسمى اسمان بيو بيو لا أنتو لما سمى اسمها هذه واتر أسنجرين واتر ويف ما أولي كرنو أما واتر ويف ما سمين كرنو أستاذو مركا سي واتر ويف لو سمي وإن واتر لحلا أو ميديا ما مركا ويف اسكنو عصو قلاع حي أبه هنسي أسمى اسمان ميديا وحلقو مقا عبا ميكانيكال ويف حلقو مقا عبا وحاكا لو كبيد أستاذو سترينج ويف هيرك حرقا سترينج ويف ما سمين كرو هذه أنا الهيسين حرك هذه أنا الهيسين أو ميديا ما. ولكن ويفس كنوع عصوك الله أو بعهن ميديا سأقص مسمانة بحال هذا ميكانيكال ويفس أي رقم كعابة أستاذه. وحلو مكعابة ميكانيكال ويفس. إما إلكترومغناطيس ويفس أستاذه حوار. وويفس that do not require a medium. ويفس كأنا أو بعهن ميديا أنا أو بعهن. ويفس كأنا أو بعهن ميديا أنا أو بعهن بحال هذا وحلها أستاذه. Electromagnetic waves. These waves propagate through space. Waves cannot ashegayo. Ustadu waxay ku baahan propagate waxay ku baahan through space. Space ay dhaxmaraan space waxa waa meel ama waxaan meel aan lahayn wax particle ah. Oo ever empty vacuum space ay ku baahan. Propagate through space. That's waxa waa marka electromagnetic waves waa. Tusaale marka electromagnetic waves ku gudahan waa tadaw waxa jirta ustadu wax leeyahay electromagnetic waves أستاذ وحالنا هاي كل واحد أقوى هراء radio waves أقوى هراء radio waves و electromagnetic waves واي radio waves وحقو حيقو أستاذ microwaves أقوى حيقو electromagnetic waves microwaves وحقو حيقو أستاذ visible وحالها infrared radiation infrared وحقو حيقو visible light وحقو حيقو ultraviolet ultraviolet waxa ku xigo x-ray and gamma rays all these rays ama all these waves waxa laha electromagnetic waves ayaa lagu magacaabaa electromagnetic waves waa waves ka aan u baahnayn medium si u samaysmo waxa arna marku ustaadu si dheerada mechanical waves kana laba u sii kala qaybinayna mechanical waves ustaadu waxa loo qaybiyaa si dheerada waxa loo kala saaraa mechanical waves ka لا والله كلا سارة. There are two types of mechanical waves. يعني mechanical waves كبرنا وحلوق يبيا لا بنوع عوين أي لوق يبيا. Mechanical waves وحلوق يبينا لا بنوع عوين. لا بد نوع محامر كأستاذ mechanical waves كلوق يبيا. كو number one وحلوق هري أستاذي وحلي رادو transverse waves. Transverse waves. Yo, longitudinal waves. Good hand, Ustadu. Mechanical waves. Lawas alokibia. Transverse waves. Yo, longitudinal waves. Lawas. Aya mechanical waves. Ustadu. Aokibina. Namarku lakibina. Waharb namarku transverse waves. Kina dul Ustadu. Wama hi transverse waves. Ustadu. Transverse waves. Wakalama ahan. Transverse waves. Wahawai. Wa. Are waves in with the particle of the medium. Halena hai wa those ama are waves in which the particle of the medium wa waves ka kaso particle ka medium ka vent particle ka medium ka vibrate a giriran perpendicular alaabadaas waxa ka soo gabi perpendicular to the direction of the wave motion ama to the direction of wave propagates jihada hirku u baahay ayay ku qotamaan to the direction of wave propagates to the direction of the wave propagates mana are waves event wa hirka in which the particles of the medium the particles of the medium vibrate perpendicularly to the direction of the propagation of the waves. Maisha waxaan rabaa inaan si fiican u jilciyo si fudud oo kan ka fudud warkaan rabaa inaan jilciyo oo si fiican u jilciyo. Yaani waxa jira wave ku xulay wax liraado oscillation wax liraado iyo wax liraado propagation wax liraado ayu wave ku sameeyaa. Oscillation ama propagation wax liraado. مركو حالها أستاذو oscillation هذه أما قشت وح كلمة أهل و up or down movement و دقائق كوري هوس أما lift right movement و wave كو أسمينها up and down
movement of the wave. That's how our oscillation was. So the propagation of our shadow, propagation of our. We have a circle in a couple of things. Oscillation can have our simple harmonic motion. Simple harmonic motion, SHM, that's what simple harmonic motion. Propagation of our wa forward movement. The car hore hore or here goes on a forward movement. Forward movement. The car here goes hore on a. That's how our propagation was. Marku harba in isla fahanno hadii oscillation ka a sheegnay hada abrani oscillation kaani iyo propagation ka ay perpendicular isku noqdaan ama ay isku qotomaan wafant oscillation ka iyo propagation ka oscillation ka iyo propagation ka hada isku qotomaan nooca wave ka sameysmaayo waxa la yiraahdaa transverse waves ayaa lagu magacaabaa transverse waves ayaa lagu magacaabaa marka hadii aad ay ku gambiso qeyxtaankaas dheerka ah oo aad fahmi waasid فهنا أهم أقاضي وحلال هاي transverse waves are waves in which oscillation is perpendicular to the propagation. ده grammatically سلام أشرح كنا أستاذ this is وحواي direction of the propagation of the wave جهة هيرك وكبها هي وتصاله هيرك جهة أنا أصعدا جهة أنا كبها هي وكان this is the direction of the wave of wave propagation. This is وحواي propagation direction of the propagation على الحال كان وجهة هيرك وكبها هي direction of propagation wajahada hirku u socdo ama ku baahay wa direction of propagation lanka horizontal axis u taagan yahay kana waxa waa ustaado wa oscillation wa this is how I wa oscillation wa up and down movement this is kana waxa waa ustaado oscillation kiwa this is oscillation kana waxa waa wa oscillation kiwa ustaado oscillation kiwa sida u jeedna marka ustaado oscillation ka iyo propagation ka labadooduba way isku qotomaan oo right angle ayay isla sameeynaa meeshan waxa dhig karnaa are waves in which the particle of the medium vibrate at right angle to the direction of the propagates to the direction of the propagate of the propagation of the wave to the direction of propagation of the wave jehada oo hirku u baahay fahant marka ayay ku qotomaan sawirka saa u jeedid marka waxa u jeedna oscillation ka yaani kuwan waxa waa oscillation ayaa sameeynaa ma taqaana oscillation waxa sameeynaa particles ka medium ka sameeynaa medium kan particles kiisa ayaa oscillation ka sameeynaa oscillation kan waxa sameeynaa waxa waa what the particles of the medium waa oscillation waxa sameeynaa up and down kor iyo hoos u gariirayaan sidaas ay particles ka u gariirayaan up and down markay gariiraya marka particles kaas wuxuu right angle la sameeynaa ay ku qotomaan right angle wakas oo xagal quman ay la sameeynaayaan the direction of the propagation of the wave jehada hirku u socdo direction of propagation of the wave marka hadii noocaan instantan la helo oo oscillation ki propagation ki perpendicular isku noqdaan waxa la yiraahdaa nooca wave ka laga hadlaa waxa waa what transverse waves waxa lagu dhigi karaa transverse waves diagram ahaan u sharax diagram ka saa sawiraysa marka diagram kan aa sawiraysa oo transverse waves ku staado waa kana markii loo sharxo diagrammatical ahaan sidaas aa ustaado loo sharxaa intaas markuu isla fahmay marka muuqaal ahaan transverse waves ku u muuqanaa transverse waves ku staado muuqaal ahaan sidaan u muuqanaya mathalan this is Hawaii wa transverse waves kanu kala Hawaii wa transverse waves wa wuxuu leeyahay marka astaanta transverse waves ku leeyahay waxa kamida wuxuu leeyahay wax dhiraado properties uu leeyahay astaamo leeyahay astaanta transverse waves ku lagu garto Hawaii wuxuu leeyahay wax dhiraado crust wax dhiraado iyo wuxuu leeyahay wax dhiraado ustaado trough wax dhiraado crust iyo trough wax dhiraado marka crust waxa waa the maximum point of the wave wave ka meesha ugu sareysa uu gaaro this is waxa waa wa crust wa ustaado traffna waxa waa the minimum point bartas waa waxa lagu magacaabaa traff ayaa lagu magacaabaa marka astaanta transverse waves ku garto waxa waa wuxuu leeyahay crust iyo traff ayuu leeyahay waa ka gudbeena marka waxaan galeynaa longitudinal waves ka galeynaa longitudinal waves ku ustaado axis uu ku yahay longitudinal waves marka aan qeexayno ustaado waxa leenahay wa are waves in which the particles of the medium are waves in which the particles of the medium vibrate along the direction of propagation. Along marka maqashid ustaadu
along marka ma qashid it means waxa way mesela kasoo qaad hadii direction of propagation ku sidan u yahay this is kasoo qaad kan waxa way what the direction of propagation way direction of propagation jehada oo hirku u baahay way direction of propagation way direction of propagation jehada hirku u baahay way okay waxa rabna marka particles kan waxay u gariirayaan sidaan u gariiraan particles ka sidaas u gariiraan the particles propagate along the direction of propagation along the direction of propagation waka along in yani particles ku xiku gariiraya jehada barbarah la ah jehada ee waxa laha ee propagation it means special waxa la jeeda ee ustaad wax kale ba ahan oscillation ka iyo propagation ka parallel wa oscillation ka iyo propagation ka waxa wa parallel hadii marka oscillation ka iyo propagation ka ee parallel ay yihiin oo barbare ay yihiin nooca wave ka ka hadlayno maxa marka wa longitudinal wave wa long longitudinal waves longitudinal waves longitudinal waves ustaadu that's how our longitudinal wave marka waxa dhigi kartaa longitudinal wave are waves in which oscillation and propagation are parallel sasa dhigi kartaa hata ma fahamti ma ama waxa ku sax soo kartaa waxa dhigi kartaa are waves in which the particles of the medium vibrate a longitudinal ka bilaawna mukta along a kormarnisa a kormarnisa along kidibna to the direction of the along the direction of propagation sasa leeda macna that is marka waxa waa longitudinal wave labada marka su'aalaha ka bixino inta su'aalaha gaarin ustaadow waxa rabnaa horta longitudinal wave ka aan ka wada dhamaaneyn longitudinal wave ka ustaad wuxuu leeyahay qaab ahaan uu sameysmaya qaab ahaan wuxuu u sameysmaya sidaan oo kale hadu su'aal waxa soo qaadanayna sound wave ku kala su'aal soo qaadanayna sidaas waa qaabkan uu sameysmaya this is waxa waa longitudinal wave waa this is longitudinal waves this is longitudinal wave qaab ahaan sidaan u sameysmay longitudinal wave ku ustaado this is longitudinal wave this shape directed wuxuu u taagan yahay longitudinal wave astaanta longitudinal wave ku u leeyahay ama probability uu leeyahay waxa kamid ustaado probabilities ama astaamaha longitudinal wave ku u leeyahay waxa waa longitudinal wave ku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo compression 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 iyo waxa la yiraahdo rarefaction rarefaction compression iyo rarefaction wuxuu leeyahay wax la yiraahdo compression iyo rarefaction compression rarefaction waxa waa compression waxa waa wa high pressure area meesha uu particles ka ku badiyeen halkaan oo kale waa halkaas ay particles ku ku badiyeen waxa la yiraahdaa compression ayaa lagu magacaabaa compression ayaa laha rarefaction waxa waa meesha particles ka ay ku yarihiin halkaan waa low pressure area halkaas waa waxa lagu magacaabaa rarefaction ayaa lagu magacaabaa halka u kala aha transverse waves ka cross trough meeshaan wuxuu leeyahay rarefaction iyo wuxuu leeyahay wax la yiraahdo compression wax la yiraahdo ayuu leeyahay marka waxa isku dhigmo hadii aan fiirino marka comparison aan ku sameeyno crustiga fanti waxa crossbone la ah marka la joogo longitudinalka compression crust waxa ahayd waa the highest point of the wave of the particle yani particle kubeesh ugu sareysa ay gaaraan compression la saaso kale waa rarefaction iyo waxa isku dhigmo iyo trough ko kale ayagana markii aan compare aan ku sameeyno labadaan isku dhigmaan rarefaction iyo trough ko isku dhigmaan ustaado rarefaction iyo trough ko isku dhigmaan waxaan rabaa markii aan isla fahanno waxaan rabnaa ustaad markii aan isla fahanno horta labadooda tusaale aan ka bixino transverse waves ko kale markaa su'aal u soo qaadanayno waxa kamid ah water wave hirarka biyaha waxa kale oo kamid ah string waves hirarka xargaha string waves waxa kale oo kamid ah ustaado seismic waves ayaa kamid ah seismic waves seismic waves seismic waves seismic waves hirarka dhul gariirka waa transverse waves longitudinal waves marka su'aal soo qaadanayna asan waxa kamid ah longitudinal waves ka waxa kamid ah ustaado sound waves ka oo kala kamid ah sound waves hirarka jabada marka waxa rabnaa inaan fahanno waxa lagu dhigi karaa differentiate between longitudinal wave and transverse waves differentiate kala saar differentiate differentiate between longitudinal wave and transverse waves longitudinal wave and under transverse wave and transverse waves and transverse waves kala saar lagu dhigi karaa longitudinal waves ka iyo transverse waves ka kala saar lagu dhigi karaa marka see loo kala saaraa labadooda marka arno inaan kala saarno longitudinal wave iyo transverse waves maxaa sameeyneena inta waxa ku qornayna ustaado longitudinal wave inta ku qornayna
هل كان وحكو قرنينا ترانسفيرس ويف هل كان قرنينا وحي اكو كل دوينهم بس عربنا مركا انا الشاقن ما بانت كو واحد كلي اكو كل صاري كان وفوت ارد قال رب انو كفهم وحاواي وحالينا هاي لمبر وان لونجتوتنا ويف سكو حولي هاي وحلي رادو compression irrefaction وحولي وحلي رادو compression وحولي هاي هي rarefaction وحلي رادو compression and rarefaction compression and rarefaction halka longitudinal ka uu leeyahay number 1 ee transfer ku leeyahay crust and trough wuxuu leeyahay wax jiraado crust and trough laba waxa leenaa ustaado ee longitudinal ka maxaa oscillation ka uu bar la leeyahay propagation ka uu bar la leeyahay halka ee transfer ku iskana oscillation ka uu perpendicular leeyahay propagation ka marka waxa ku dareysa marka intan qortid sawirada labadaba u sawireysa ee longitudinal wave qabku u sameysmay muqaal ahaan iyo transverse wave qabku u sameysmay muqaal ahaan aa u sawireysa marka saasa marka ustaadu meeshaas loo kala saara waxa rajaynayaa ustaadi meeshaas in la fahmay oo halkaas ustaadu waa isla fahmay marka intaas ustaadu intaas u diidno hadda aan soo sharaxnay waxa waa muhiimad gaar ah ee ardayga Soomaaliyeed ama ardayga Soomaaliyeed ee u leedahay warajina insha Allah in wax badan meeshaas laga fahmi doono waxaan ugu gudbinaa marka ustaadu waxa raba horta hal qodob meeshaan ayna ku daro seismic wave scan waad inta aku sheegay seismic wave scan laba loo qaybiya fanti seismic wave scan waxaa loo qaybiya S waves iyo B waves S waves iyo B waves labaas loo qaybiya S waves ku hawa waa shear waves ama secondary wave B waves kan ustaadu waa primary waves waaye S waves ku hawa waa transverse wave B waves kan hawa waa longitudinal waves waaye marka intaas taas u fahanno hore u soconaynaa waxaan ugu gudbeyna electromagnetic waves ayaan ugu gudbeyna okay electromagnetic waves ustaadu maxaa leedahay electromagnetic waves electromagnetic waves maxaa leedahay ustaadu electromagnetic waves hadii aan maqashid wax kala ma ahan waxa waa horta sidaa u jeedno ergas electromagnetic laba erey uu ka kooban yahay fahamta electro iyo wuxuu ka kooban yahay magnetic sidaa u jeedno electromagnetic marka fiirano ergas laba erey isugu jira erey waxa waa electro ereyna waxa waa magnetic faas erey ayuu ka kooban yahay electro iyo magnetic ayuu ka kooban yahay electro means waxa waaye waa electric field electric field electro means waxa waaye waa electric field electro minus waxa waa electric field magnetic la macneedu waxa waa magnetic field magnetic field magnetic field wa badad birlab iyo waxa waa iyo usado electric field okay waxa la marka these two electric field gan iyo magnetic field gan oo sameenayo oscillation sameenayo oo oscillation sameenayo usado labadan oo oscillation sameenayo ayaa wixii soo saarayaan wixii soo saaraya wax dhigaado electro magnetic electromagnetic waves ay soo saaraya electromagnetic waves ay soo saaraya wa labadaas oo oscillation sameeynaa aya electromagnetic waves ay soo saaraya marka oscillation qaabka u sameeynaayaan midalan aan ka soo qaadno this is waxa waa the direction of propagation wave jihada propagation ka wad waxa leena marka ustaadu marka aan fiirino this is waxa leenahay waxa leena ustaadu kan waxa ku magacaabeyna waxa ku magacaabeyna electric field ay ku magacaabeyna this one or this vertical waxa ku magacaabeyna electric field this vertical line waxa ku magacaabeyna electric field ay ku magacaabeyna ma fahant kanna maxaa waa ustaadu kanna waxa waa electromagnetic field waxa ku meeshan aan ku laabto kan waxa leenahay horta marka ugu horeeyso the direction of propagation jihada hirku ku baahay waa kaas leenka vertical ka waxa waa electric field waa leenka vertical ku hawa waa electric field kan horizontal ka ahna kan midkaana oo sidaan u sameeyeen waxa waa magnetic field labada marka aan kala calaamaysano kan wuxuu u taagan yahay electric field kan wuxuu u taagan yahay magnetic field ayuu taagan yahay oo b loo soo gaabiyo kan waa direction of propagation of the wave k loo qaata jihada hirku u baahay waa marka labadan oo oscillation sameynaya oo up and down yaani perpendicular isku ah electric field iyo magnetic field oo perpendicular isku ah ayaa wixii soo saarayaan wave noocaan oo kala ah oo sidaan oo kala ah ayay soo saarayaan wave sidaan oo kala ah ayay soo saarayaan this kind of wave nooca wave kan ay soo saareen waxaa lagu magacaabaa electromagnetic
ويفيس أي لغة مقالة مركز إلكترومغناطيسي ويفيس أستاذو واحد كلمة هن مركز تعريفين وحالنا هاي و are disturbance electromagnetic waves كوا دقاق are disturbance و دقاق made up of electric and magnetic field electric and magnetic field oscillating perpendicular يعني electric field magnetic field oscillating perpendicular oscillation اسمينا ايو ما فهمت ايه وحي سو صارايان استاذ وحلي راد electromagnetic waves ايه سو صاري مركا are disturbance made of electric and magnetic field وقصو قاب سكرتها وحاكم اذا مركا تصارا تضوا حبوا سلاها داي هرقو وشيغي راديو ويفس او غوري وحاكو حيغو استاذو ميكرو ويفس او حيغو وحاكو حيغو انفرارت وحاكو حيغو فيسي باللايت وحاكو حيغو اولترا فويلت وحاكو حيغو اكسري وحاكو حيغو جاما تضوا داس حبو وحال اسكونها EM ويف او اح electromagnetic waves ايا اسكونها مركا تضوا داو حبو انتا سوا مركا تضوا دان حبا دي لو قرى حب اوضرت احتو سالي بول راديو ويفس لو هريسيو لو حجيو ميكرو ويفس انفرارت فيسي باللايت اولترا فويلت X-ray gamma rays habki u qoriyeen marka afiir dhusaad waxa waa waxay u qoriyeen hab ordered ah oo habaysan ay u qoriyeen marka hab ordered ah loo qoro kuwan oo qaar habaysan loo qoro waxa laha ustaadow electromagnetic spectrum ayaa lagu magacaabaa marka ordered form loo qoro waxa lagu magacaabaa electromagnetic spectrum qaab noocaan ah ay wave marka uu u sameysan yahay sidaan ay wave ku u sameysan yahay ustaadow waxa laha electromagnetic spectrum sida ujeedno marka wave kan sida ujeedno astaamo leh radio waves micro waves infrared ka iyo ultraviolet ka way kala duwan waxaan rabnaa in aan isla fahanno saddexdan wave ee halkan ku yaalo oo ugu horeey radio waves ilaa laga gaaro visible light intaan ustaad waxa waa waxay leeyihiin low frequency ay leeyihiin waxay leeyihiin frequency hoose waxay leeyihiin low frequency frequency wada wuu hooseeyaa low frequency frequency wada wuu hooseeyaa long wavelength hirbaacooda uu dheer yahay yaani fiiri marka hore waxaan rabnaa in isla fahanno frequency ga iyo wavelength ga waxay isku yihiin inverse proportion hadii wavelength ga uu dheeraado frequency ga uu yaraanaa hadaa fiiri tuurkaana da fiirisid wavelength ga uu dheer yahay saas waa macna long wavelength ay leeyihiin maadaama long wavelength ay leeyahay low frequency ay leeyihiin sidoo kale ustaad low energy ay leeyihiin yaani saddexdan ustaad isku xiran yihiin aan isla fahanno saddexdan isku xiran yihiin mid koowaad oo ah long wavelength iyo low frequency waxa waa frequency iyo wavelength ga xiriirkaana ka dhaxay oo waxa laha frequency ustaadow wavelength wuxuu inverse proportional ku yahay frequency oo macnaheedu waxa waa frequency ga wavelength ga macnaha ama frequency wuxuu inverse proportional ku yahay dhah wavelength ga dhah saas oo qorayna frequency wuxuu inverse proportional ku yahay wavelength macnaheedu wavelength ga hadduu bato frequency ku yaraanaa event bilaks wavelength ga duu yaraado frequency ku badanaa sidoo kale energy ga waa low energy sababtu waxa waa energy iyo frequency ga isku xiran event oo albert einstein formula marka fiirino energy waxa la eegtahay waxa la eegtaa ustaadu hf ayaa la eegtaa this formula energy is equal to hf hf la eegtaa it means macnaheedu waxa waa tan waa constant y equal constant y yani means energy wuxuu proportional ku yahay frequency ga macnaheedu frequency ga duu bato energy wuu badanayaa frequency ga duu yaraadana energy wuu yaraana marka meesha waxa ka fahmayna waxay leeyihiin low frequency long wavelength iyo low energy waa saddexdan ayaga naftirkooda marka say u kala horeeyaan u kala wixiisan yihiin radio waves ka ugu frequency yar waa the lowest waa midka ugu frequency yar waa shortest frequency ama waxa laha lowest frequency uu leeyahay frequency ugu yar uu leeyahay asaana ugu wavelength dheer longest wavelength uu leeyahay waxa ka badan laakiin microwaves ka waa laga sii badan waxa ka badan infrared yacni marka dhinaca loo socdo frequency ga uu sii badanayaa wavelength ga uu sii yaraanayaa marka kuwaan saddexdan kalena oo halkan laga bilaabo ultraviolet ilaa intaan ustaad waxa waa ayagu waxay leeyihiin ustaado waxa laha short wavelength wavelength gooda uu gaaban yahay short wavelength waxay kaloo leeyihiin ustaado high frequency maadaama wavelength uu gaaban yahay frequency uu sareeyaa horaa u sheegnay inverse isku yihiin sidoo kale high energy gooda uu badan yahay maadaama frequency gooda uu badan yahay marka inta aan ka barkin jiro su'aalaha koobigiliga waa lagu soo qaadi karaa waxa lagu dhigi karaa one of the following waves
has the longest wavelength wuxuu leeyahay irbaaca ugu dheer markaas waxa lagu qoraa ultraviolet a b waxa lagu qoraa radio wave c waxa lagu qoraa microwave ka dooranaysa radio waves waa longest wavelength ka saale hay kuwan soo socda wuxuu leeyahay highest frequency aan lagu qoraa yaa ugu frequency badan kuwa marka la fiiriyo gamma ugu frequency badan laakiin waxa ka yar x-ray waxa ka siyaa dhinaca marka loo socdo fiiriyo saado halkaan marka u socono frequency uu nus qaamaya event frequency uu nus qaamaya laakiin inta marka u socono ustaado frequency uu kordhaya dhinaca marka u socono frequency uu sii kordhaya waa ka saas waa macna saas loo fahmo ustaado intaas marka waa isna fahmay electromagnetic spectrum kan qaybta sabaka iyo meesha hoos buu goos u yaalo muhiimada asgaarka ayuu leeyahay waxaa jira marka qaybo yar oo iska fudud oo electromagnetic waves ka laga sheekeynaa sida gamma qaybtan waxa iska fiirinaysa oo kaliya uses ka gamma rays ka waxa loo isticmaalaa sida waxa fiirinaysa oo kaliya gamma rays ka waxa loo isticmaalaa to kill cancer cells or to reduce the size of tumor in lagu yareeyo cabirka boodo iyo source laga helo gamma rays ka laga soo saaraa generated in nuclear reaction waxa laga dhaliyaa nuclear reaction meelahaas iska fiiri x-ray oo kale waxa loo isticmaalaa x-ray waxa loo isticmaalaa to check for broken bones inta badan waxa la sameeyaa su'aalaha oo ereyada in kor lagu qoro lagu dhahay buubuux meelaha banaan buux ay galmad marka ay adiga lagu dhaho use it to check broken bones yaa waa oo kor ku yeelan gamma rays x-ray yaa soo qaadanaysa x-ray yaa soo qaadanaysa sidoo kale waxa loo isticmaalaa computerized tomography yaani ct scan ahaan waa loo isticmaalaa isticmaalka iska fiir ustaad waxyaaba loo isticmaalaa marka intaas waxa waa sidoo kale cancerka lagu daweeyo waa loo isticmaalaa x-ray intaas waa iska waxyaaba iska yar yar waa halkan waxa la isbarbardhigaya x-ray iyo gamma rays ka la isbarbardhigaa waa iska caadi meeshaas wax saas uma badno sida x-ray iyo gamma rays ku kala duwan yihiin almost frequency ahaan isku dhaw yihiin mabaanti laakiin saameynta ku kala bedel yihiin oo qaabka u sameynayaan human body jirka bini'aadamka marka ay soo galaan okay halkan waxa ku barnayna marka radio waves iyo microwave sida loo isticmaalo waxa loo isticmaalaa labadan radio waves iyo microwaves ka as communication isgaarsiin ahaan loo isticmaalaa mabaanti fiiri system kasta oo electromagnetic waves uu isticmaalaa isgaarsiin laba shay uu leeyahay wuxuu leeyahay wax la yiraahdo transmitter iyo receiver ayuu leeyahay mabaanti marka radio waves sida loo dhaliyaa sida loo soo saaraa waxaan intaan qaybtaasa loogu sheekeynaa waqtina gelinayna microwavesku kale maxaa loo isticmaalaa microwavesku ustaadow waa telecommunicationka macnaha communicationka loo isticmaalaa sida in lagu gudbiyo signalska mobeelada oo kale aa loo isticmaalaa waakaas marka intaas waxa waa iska fudud yihiin khataraha electromagnetic radiationka ay dhaliyaan waxaa ka mid ah waxay ku xiran tahay energiga ay leeyihiin midka ugu energiga badan ayaa khatartiisa ugu badan tahay haddii lagu dhaho yaa the most dangerous ah radio waves iyo x-ray x-ray ama sida aan jiraa because way ka energy badan taas saas waa waxyaalaha ay sababaan waxaa kamid ah gubasho ay sababaan waxay sababaan heating and burns kuleyl iyo gubasho skin cancer ay sababaan macnaha waxyaalaha ay sababaan cancer and radiation sickness intaas waa marka intaas ustaadu waa iska caadi waa iska fududaha intaas waxaan umaleynayaa inaan isla fahmin waxaan ugudbeynaa marka properties of waves of wave motion properties of wave motion astaamaha ustaadu wave motion ka ilayhiin ama properties of waves properties of waves astaamaha waves ka ilayhiin ustaadu waa soo koobayna ma ku dheeraaneyno waves ku ustaadu waxay leeyihiin shantan astaamood ay leeyihiin shantas astaamood ay waves ku leeyihiin ko waves ku waxay sameeyaan wax la yiraahdo rectilinear propagation rectilinear propagation oo waves ku waxay ku safraan wada toosan ayay ku safraan rectilinear propagation rectilinear propagation means waxa waa waxa la jeedaa waves travel in straight line waves travels on straight line waxa laga wadaa ustaadu waves ku waxay ku safraan wada toosan ay ku safraan on straight line ay ku safraan that's how our rectilinear propagation so waxa kamid ah light waves ku kala kamid hirka waxa kamid ustaadu iftiinka waxaana daliil u ah in wave ku ustaadu straight line ay ku socdaan su'aalaha aan soo qaadano matalan saddex kartoon oo kala usaas ah isla markaana saddexda kartoon dhexda aan ka dhuleelno same size saddex kartoon isku cabir ah waaye tusaale saddexdan kartoon aan soo qaadanay waa isku cabir waa same size waaye dhexda ka dhuleelno saddexda kartoon ustaado sida sawirka kaaga muuqato saddexda kartoon dhexda ka dhuleelnayna waa kana halkaan aan ka dhuleelno okay haddii meeshaan aa dhigno shumac aa dhigno ustaado meeshaan waxaa dhignay shumac waxaa arkaynaa iftiinka kasoo baxa shumaca wuxuu soo dhex marayaa dhuleelkaas ayuu soo dhex marayaa si toos ah marka iftiinkaas wuxuu soo gaarayaa halkan uu soo gaarayaa marka haddii ishaada halkan aad dhigtid matalan this is kan kasoo qaad inay ishaada tahay waxaa toos u arkaysaa iftiinka shumaca it means marka maxaa waaye light travels on straight line haddii mid kamida kor a u qaado bala arkaya iftiinku micnaha duleelada isku aadan micnaha it means marka warkan wuxuu caddaynayaa this demonstration waxay sheegaysaa
in iftiin kooda toosan ku socdo like that all the waves travels in a straight line or a standard rectangular propagation ka yeelayee labo waves ku staado waxay sameeyaan wax la yiraahdo reflection reflection ay sameeyaan reflection waxa waa the bouncing back of the wave marka uu ku dhaco surface oo marka uu ku dhaco wave ku soo laabta midana hadii ay sid oogo ama surface hada haysatid this is kasoo qaad inay tahay surface hadii wave uu ku dhaco surface kan uu ku dhaco midalan this is a wave this is waxa kasoo qaada inuu yahay wave inuu yahay kasoo qaad if this wave acts in this surface wuxuu sameyn karaa reflection ayuu sameyn karaa wave kan ustaadu wuu soo laaban karaa oo reflection ayuu sameyn karaa marka wave ku wuxuu sameeyaa ustaad wax la yiraahdo reflection ayuu sameeyaa wave ku wuxuu sameeyaa reflection oo markuu ku dhaco meel ama waxa laha barrier markuu ku dhaco wuu soo laabtaa waxa kale oo jirta astaamaha wave ku u leeyahay waxa kamid ustaadu saddex waxa kamid ah refraction wave ku qalocsamaa wuxuu sameeyaa refraction goormaba wave ku markuu ka gudbayo medium oo medium kale u gudbay wuxuu sameeyaa uu qalocsamaa tusaale ahaan this is waxa waa medium wave medium wave marka wave formation is this is waxa waa wave wave this wave kasoo qaad inuu yahay plane waxa la hawa plane wave wave waa u jeedna this wave marka ustaadu marka uu ka gudbayo medium kan marka uu ka gudbayo wuxuu sameynayaa jihadiisa ayuu bedelayaa uu qalocsamaayaa qaabkan uu noqonayaa oo directionkiisa ayuu bedelayaa directionkiisa ayuu bedelayaa saano noqonaa ustaadu this property astaantan wave ku u leeyahay waxa la yiraahdaa ustaadu diffraction waxa la hari refraction of the wave allaha oo wave iska way qalocsama sidoo kale ustaadu wave ku waxay sameeyaan ustaad horta waxa rabaa intaan ka gudbin during refraction marka uu dhacaayo during refraction marka uu dhacaayo refraction marka uu dhacaayo waxa jira ustaadu astaamo wave ku u leeyahay waxa kamid wavelength uu leeyahay frequency uu leeyahay speed uu leeyahay event waxa jira marka ustaadu saddexdan oo hadda aad tirin doono oo ugu horeeyo wavelengthiga oo ah hirbaac hirka uu leeyahay event speedka xawaaraha hirka uu leeyahay event waxa waa ustaadu saddexdaas iyo sidoo kale waxa waa direction hirka uu leeyahay saddexdan way isbedelaysaa changes way isbedelaysaa saddexdan isbedel ku dhacaa laakiin waxa jira hal quantity aan isbedelin frequency rakaadka uu leeyahay wave ustaadu waxa waa war minus unchanged isma bedela remains unchanged isma bedela ustaadu astaanta subhaana isma bedela is frequency is bedela marka waxa jira hal shay aan isbedelin marka refraction of light refraction of wave u dhaca waa frequency walakin intan kale way isbedelaan waxa kale oo kamid ah astaamaha wave ku leeyahay waxa kamid ah diffraction ayuu sameeyaa gadaalka baahid ayuu sameeyaa oo wave markuu ka gudbay obstacle ama meel yar ama gees ama edge wuxuu bedelaa qaabkiisa ayuu bedelaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa hadii aan haysano this barrier oo kale hadii aan haysano midan waxa haysanaa this barrier oo kale haysana this is waxa waaye kasoo qaad waa barrier barrier kan ustaadu halkan duleela ku yaalo waxaa haysanaa marka wave oo wada toosan ku safraayo tusaale ahaan this is waxa waa plane wave waaye this is a plane wave plane wave ka markuu ka gudbay this obstacle hadii obstacle kan ama barrier kan uu duleel yariis u yahay qaabkiisu bedelaa wuxuu noqonayaa into circular wave isku bedelaya qaabkaas isku bedelaya circular wave ayuu noqonayaa oo qaabkaas ayuu isku hadii duleelku u yaryahay laakiin duleelka duwan yahay plane wave uu noqonayaa wax yaro wax yar oo qalooca galaa that's marka astaanta noocaan oo kale ah waxaa lagu magacaabaa diffraction ayaa lagu magacaabaa inta badan sawirada iska fiiri sawir noocaan oo kale in lagu sawiraa waxaa lagu leeyahay sawirkan oo isku qoran wuxuu ku tilmaamayaa a refraction wuxuu ku tilmaamayaa b diffraction marka inaad kala fahamsan tahay waa sawirada inta ku wada qoraya qodobka ugu dambeeya waxaa waa astaanta shanaad waveska inayhi waxaa waaye waveska ustaadu waxay sameeyaan interference way isdhexgalaan interference labada wave ustaadu way isdhexgalaan interference interference ustaadu wax kale ma ahan waxaa waaye markii two or more waves labo hir ama wax ka badan marka ay kulmaan oo ay ku kulmeen median way isdulbuuxiyaan isdulbuuxiyaan isdhexgalkaas ama isdulbuuxintaas isdulbuuxinayaan labo wave oo median ku kulmay waxaa lagu magacaabaa interference tusaale hadda inta hal imaano interference boo kale intaa ku sharaxna interference ustaadu waxa waaye markii labo hir ay kulmaan midalan waxaa soo qaadanaynaa this is kasoo qaad inuu yahay wave inuu yahay kasoo qaad this is waxa waaye an other wave kaleba ustaadu wave kaleba labadan wave marka ay kulmaan waxay sameynayaan ama point ay ku kulmaan way isdulbuuxinayaan waxay sameynayaan wave qaabkan oo kale ah ayay sameynayaan fahamt astaanta noocaan oo kale ah waxaa lagu magacaabaa interference ayaa lagu magacaabaa isdulbuuxin ayaa lahaa marka wave guud ahaan shantaas astaamood uu leeyahay waxaa rabaa inaan isla fahmay interferencegaani ama isdulbuuxintaani waxaa loo qeybiyaa isdhexgalkaas laba nooca loo qeybiyaa ustaadu there are two types of interference waxaa jira wax la yidhaahdo constructive interference isdhexgal oo isdhisid ah constructive interference iyo isdhexgal isburburin ah destructive interference
كونستركتيف انترفيرنس وحو دعه استاذو مركي وي فيس استاذو ايهين ان فيس مركي ايهين ان فيس فانت ان فيس ما حلقه ولا استاذو مثلا ويف سين فيس مركي ايهين كسو قات وحوا ويف استاذو مد واكنا جهدان وكسو سودا وكراست بن واكنا جهدان كلو كسو سودا اسنا وكراست كلو لبدا ويف سين فيس وا ما سمينا مرك هدي بوينت اي كو كلمان ويز دول بوخينيان وحي سو سارايان ويف وين او سلاس اي سو سارايان This kind of interference is constructive interference when there is in-phase. But when there is out-phase, this is wave and crust traveling in this direction. اما way gaab ahaan boo isbaabinaayaan ama way fiiray sameeynaayaan amplitude koodu ku xiran tahay madan aad kan oo kala labadan amplitude koodu inuu kala duwanyahay ka soo qaad way isdaraayaan waxa laga yaaba inay sameeyaan wave yar inay sameeyaan hadii amplitude koodu isku mid yahay way isburburinaayaan gabi ahaanba way isburburinaayaan this kind of wave waxa lagu magacaabaa interference ka noocaan oo ka destructive interference ayaa lagu magacaabaa marka interference laba soo qaybiyaa marka waxa intaas noo sharxay constructive ka iyo destructive interference ga waxa la yiraahdo xeer lagu magacaabo superposition principle superposition principle wax kala ma aha ustaadu superposition principle wax culus ma aha superposition principle wuxuu noo sheegayaa if hadii ay kulmaan laba wave ama wax ka badan tusaale ahaan waxaan halkan waxa waa waa laba wave waa wave kan wuxuu leeyahay oscillation oo ah y1 this oscillation waxa waa y1 waa wave kala halkan yaalo wave kan ustaadu wuxuu leeyahay asna oscillation kale ayuu leeyahay this oscillation of this wave waxaa way 2 way ka soo qaad waa y2 way markay kulmaan total oscillation of the wave y wuxuu mid noqonayaa ayagoo isku daray y1 oo lagu daray y2 soo noqonayaa this waxaa lagu magacaabaa superposition principle ka lagu sheegay intaas waa ustaadu waxa ku dabaqayna ka soo qaad constructive and destructive interference ka soo qaad waxaa haysta wave kan amplitude kiisa waxaa waa a fadhan wave kala halkaan u yaalo wave kan kala amplitude kiisa sidoo waa isla a labadan wave amplitude isku mid waa ka soo qaad marka ay kulmaan waa isku dareena horta a lagu daray a maxay noqonaysaa 2a noqonaysaa yaani waa isla labaayaan wave weyn la sameysma waa macnaa usaas ayaa sameysma event constructive interference yaa dhacay according to the waxa laha superposition principle ama waxa leenahay kan waxa waa wave waay amplitude kiisa waa a waay amplitude kiisa kanna waxa kale waxa waa asna wave kala wajahadan ka soo socda amplitude kiisa waa minus a maadaama hoos uu jeedo waa minus a waa marka according to the superposition principle isku dar a lagu daray minus a way is cancelayaan waxa soo baxay 0 soo baxa it means wave kan is cancelayaan oo is burburinayaan that is marka maxaa waa destructive interference ya dhacay marka maxaa apply gareynayna si aan u fahanno constructive interference iyo destructive interference superposition principle ka saacadeenina event waa kaas intaas marka ustaadu qaybtaas ayaan ugu baxnay oo waxa fahanay wax la yiraahdo properties ka ama astaamaha ay leeyihiin wave iska leeyihiin intaas ustaadu waxaan u maleynayaa in si fiican loo fahmay ayaan u maleynayaa qaybtaas waan ku gudbeynaa marka waxaan u gudbeynaa qaybta xigta oo ah stationary waves ayaan u gudbeynaa stationary waves ustaadu maxaa la yiraahdaa waa maxay stationary waves waxaa kaloo lihi karaa standing waves hirarka taagan standing waves ku dheeraaneyno si fudud ayaan u sharxaynaa station waves ama standing waves ustaad horta marka hore stationary waves ama standing waves wax kala ma ahan ustaad waxa leenahay when two identical waves markii laba hir oo isku dhigma traveling in opposite directions kuwaasoo ku safraya jihooyin lid isku ah in opposite directions event when two identical waves traveling in opposite direction event are superposed marka isdul buuxiyaan kadib maxaa dhacay standing wave is formed hir taagan ama stationary wave ayaa sameysma station wave is formed marka station wave ku xusmeysma
مركي لا بهرو سكودينغ ما يعني identical حقوقه same frequency same amplitude same velocity لكن جهوي لج كوي كسو كلا سفرايا مركي إسجل بوحيان wave كسم اسمه حلقوم قعبة station wave أم standing wave حلقوم قعبة سؤال هان this is حوا wave جهاز نقصه صعدا this is حوا wave كلو أودينغ ما سنة و identical له و wave كلو أودينغ ما identical له سنة جهاز نقصه صعدا جهاز نقصه صعدا لما الwave أستاذ مركي إسجل بوحيان إسجل بوحيان مثلا كان هل كانوا كي ماضي halkaas laga keenay kanna halkaas uu ka imaaday mabaant markay labada markay ay kulmaan oo isdulbuuxinayaan dabcan waxay sameynayaan wave oo sidaana ay sameynayaan labadan wave isdulbuuxinayaan waxay sameynayaan wave oo sidaana ay sameynayaan these two halaha ustaad wave kan ay sameeyeen waxa lagu magacaabaa stationary wave ama standing waves waa wave ka ku xadidan inta u dhaxaysa laba xuduud ku xadidan waa that this is standing wave or stationary wave salaam alaykum marka inta ustaad uu isla fahmin okay waxa rabnaa marka ustaad stationary waves ka marka dhashto waxa sameysmaya points midalan halkaan waxa ka sameysmaya bar halkaan waxa ka sameysmaya bar halkaan waxa ka sameysmaya bar points kan halkaan ka sameysmay waxa lahaa ustaad nodes ayaa lagu magacaabaa nodes ayaa lagu magacaabaa halkaan bartan kala idana waa nodes waay nodes bartan dhaxda ka sameysantayna waxa waay anti nodes ayaa lagu magacaabaa anti nodes ayaa lagu magacaabaa marka aan ka hadalno waa maxay nodes nodes ustaad wax kala ma ahan what the position where the amplitude is zero the position where the amplitude the position where the amplitude is zero where the amplitude is zero position ka halkaas oo amplitude ka wave ka uu ever ku yahay amplitude ka uu zero ku yahay ah waxa lagu magacaaba node ayaa lagu magacaaba anti node ustaad wax kala ma ahan anti node ustaad waxa leenahay what the position where the amplitude is maximum the position where the amplitude is maximum position ka ustaadu halkaas oo amplitude ka where the amplitude position ka amplitude ku maximum ku yahay position ku amplitude ka oo maximum ku yahay waxa lagu magacaaba anti node ayaa lagu magacaaba anti node ayaa lagu magacaaba saasa loo fahmo ustaadu halkaan amplitude ku maximum ku yahay laakiin halkaan ma yahay waa zero okay marka ustaadu waxa rabaan isla fahanno the distance between two consecutive notes the distance between masafada u dhaxeeyo the distance between two consecutive notes laba note ustaadu oo isxiga consecutive notes and anti notes yaani distance u dhaxeeyo laba note ama laba anti note oo isxiga distance u dhaxeeyo waxa waay waa lambda divided by 2 lambda wavelength divided by 2 lambda divided by 2 waxa waay waa distance u dhaxeeya two consecutive nodes or anti nodes waa laba node ama laba anti node isxiga waa event markii sidaan u yahay wave keenay su'aal ahaan ka soo qaad markuu wave ka stationary ka aadna u qaataan oo kala u yaalo labadan node fiiri node kan iyo node kan distance aha u dhaxeeya ah waxa ah lambda divided by 2 lambda divided by 2 distance gaas u dhaxeeya waa event ama laba anti node kale u dhaxda ku jirto kale distance u dhaxeeya marka distance ga isku dhaxeeya laba two consecutive nodes or anti nodes waxa waa lambda divided by 2 laakiin the distance between node and anti node the distance between distance u dhaxeeyo node and anti node distance u dhaxeeyo node ka anti node ustaado waxa waaye waa lambda divided by 4 lambda divided by 4 waa distance u dhaxeeyo node and waxa su'aalaha goob gelinayo ka iman karaan aan iska fiirin ustaado intaas waa waxa arnaa marka ustaado station waves ku waxaa dhaliyo xargaha event station waves ustaado waxa soo saara xargaha waxa soo saara vibeska vibeska waxa ku baran doona jabta saddexaad laakaad waxaad baranaynaa halkan station waves on strings event station waves ka idalaya xargaha ayaa halkan ku baranaynaa stationary waves on string hirirka taagan ee dhalayaan xargaha ayaa halkan ku baranaynaa waxa aan marka hore inaan ku fahansiiyo stringiga ama xargaha station waves ka laba nooc noqon kara xariga ustaado xariga wuxuu noqon karaa mid ka xiran fixed at both ends mid ka xiran labada dhinac both ends labada dhinac mid ka xiran xariga wuxuu ka noqon karaa fixed at one end mid ka xiran hal dhinac ka xiran fixed at one end waxa rabaa inaan fahanno marka xariga markuu ka xiran yahay labada dhinac wave ka uu dhalinayo qaabka uu yaalo midalan xariga markuu ka xiran yahay labada dhinac wave ka uu dhalinayo qaabkan uu yaalaa midalan waa kan ustaado this is what the mode of the wave nooca wave ka uu dhalinayo ustaado marka la sawir muuqaal ahaan sidaan u yaala sidaan ayuu u yaalaa
مقالهان نوع الويف كودلي هذا وحلقه مجابة فندمنتال أي الغم جابة أما فاست هارمونيك فندمنتال أما وحكوا الله أستاذ فاست هارمونيك فاست هارمونيك والله فندمنتال أو فاست هارمونيك نوع سؤيلة كان كحجة أستاذ وكدوني هاي كان كحجة ونقول عيا سيدان ونقول عيا ويف كحجة أول لنا عيا سيدان ونقول عيا أستاذ سيدان ونقول عيا كان كحجة ويف كحجة واقص سيدان ونقول عيا كان معاي بس سكن هرمونيك واسين سيدو كلا سكن هرمون هذا قاب ويف كويلو ودرامي كنا مركو وجدنا مقالحان سيدو إيلو لوب هان أسمي زين فين ساس أسمي زين وحرام كنا أسلف هنو حرق مركو لون عك هريه dhirirka xariga wave lengthiga ama hirka wuxuu noqonayaa hirbaacis laba laabka dhirirku noqonayaa wave lengthiga wuxuu lumid yahay 2l loo qaybi n oo ah number of usaadu waxa waa number of oscillations waxa lagu siinayaa usaadu inta soo lagu siinayaa inta waxa loo qaadan karaa number of harmonics waa waxa loo qaadan karaa 1 waxa lumid tahay 2 3 4 waxa ku xirantaa number of harmonics ka tusaale ahaan markii first harmonic lagu dhaho n1 u qaadanaysa second harmonic marka lagu dhaho n2 uu qaadanaysa third harmonic marka lagu dhaho n3 uu qaadanaysa tusaale dii aku siiyo kala wave nooc aanu kala u sameeyeen oo qaab kaano kala u sameeyeen aku siiyo wave kaano kala ku siiyo macna tusaale ahaan nooc aan wave ka waxa waa string fixed at both ends waa waxa ku dhaa dhererka waa 3 meter waa ma fahantay markaas waxa ku dir wave length-ka muxuu noqonayaa marka waa fuu hayi karnaa wave length waa dhererka xariga 3 meter waa wave length waa hayi karnaa waxa tagayna marka ustaadu number of oscillations number of harmonics kan noocee waa kan marka hal xabbiya first harmonic waa maho laba marka yahay maxaa waa second harmonic saddex marka yahay third harmonic afar marka yahay fourth harmonic shan marka yahay marka tiri kuu laba saddex afar shan lix toddoba seven harmonic waa n waa 7 marka lambda waxay noqonaysaa 2 times 3 oo loo qaybiyay toddoba saasay noqonaysaa waa iska fududa ustaadu intaas marka isla fahmi karnaa marka aan u imaano xariga markuu ka xiran yahay halina wave ka oo sameysmay qaab ahaan ama muqaal ahaan sidaan u muuqda muqaalahan sidaan u muuqda wave ka sameysma sidaas u muuqda vent sa markuu yahay nooc markuu yahay waa nooc loo yaqaan fast harmonic markuu yahay waa fast harmonic markuu yahay second harmonic markuu yahay wax yar uu ka yara duwan yahay waa kana second harmonic markuu yahay markuu second harmonic yahay wave ka sameysma qaab kaan oo kale ayuu u sameysma ustaad this is waxa waa second harmonic waa second harmonic third harmonic asir sidoo kale saad harmonic asil waa sidoo kale waa ka saas waa marka waxa aan isla fahanno marka wave ku xariig marka waa la nac xiran yahay wave length geerka waxa waa 4 laabka dhirirka 4l oo loo qaybiyay n laakin maanta n waxa loo qaadanayaa 1 3 5 7 9 tirooyinka kisiga la qaadanayaa first harmonic n1 waa second harmonic n3 waa kii hore waa ka duwan yahay kii hore second harmonic n wuxuu ahaa 2 ahaa marka waa isla fahmi karnaa tusaale aad ku siiyo wave noocaan oo kale aad ku siiyo kasoo qaad oo aad ku dhaho wave kaan noocaan ah aad ku siiyay dhirirka xariga waxa ku dhahay waxa waa 3 meter waa soo qaad dhirirka xariga waxa waa 2 meter oo kale wave length soo saara ku dhahay wave length muxuu noqonaa marka laba laabka afar laabka dhirirka noqonaa afar laabka dhirirka oo loo qaybiyay second harmonic waa second harmonic n3 loo qaadanaa marka waxa noqonaysa 4 times 2 oo loo qaybiyay 3 noqonaysa marka intaas marka ustaadu waxaan u maleenayaa ina isla fahannay halkaas marka waxaan ugu baxnay station waves halkaas ugu baxnay ee qaybta ugu dambeysa ustaadu ayaan galeynaa jabtarka oo ah qaybta la xiriirta terms of wave motion ka erayada la isticmaalo markii la joogo ustaadu wave motion markii la joogo waxaa jira erayo la isticmaalo oo la adeegsado jiro yacni erayadaas la isticmaalo ustaadu ayaan isla fiirineyna hadduu alla idmo erayada la isticmaalo wave motion markii la joogo maxay yihiin ustaadu erayada la isticmaalo maxay yihiin marka wave motion la joogo waxaa ka mid ah amplitude frequency period wavelength velocity wavelength phase erayadan waa fudud yihiin horaa u naqaana laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan isla fahanno waxa ugu muhiimsan waxa waa oo aan rabno inaan fahanno meesha marka aan joogno amplitude oo kale maxaa la ahaa qeexitaankeeda oo kale waa iska naqaana frequency waa maxaa la ahaa qeexitaankeeda waa iska naqaana ay halbeeg lagu cabiro period ka same waa wixii aan ku qeexi jirnay hadda frequency oo kale waxa dhigina number of cycle per second soo maheen number of waves per second hadda leenahay ama number of cycle per second inta baa leenahay time taken to make one complete cycle or time taken to make one complete wave either period wallaha wave velocity wala yaqaana hay sidoo kale waxa jira ustaad wax leeyahay wave lengthiga irbaaca hirka uu leeyahay waa intaas dhan ustaad wax la baran doona fiiri hal mar ustaad meeshan aan yiri dul istaagno fiiri hal mar meeshan ustaad fiiri waxa ka hadlayna frequency iyo period midalan aan soo qaadano wave this is kasoo qaad sorry aan kasoo qaadno ustaad kan inuu yahay wave inuu yahay kasoo qaad hadda waxa waa direction of propagation of the wave waa halkaan waxa ku haysanaa kasoo qaad wave displacement time graph oo kale
wave wave kan waa kana marka this is a wave okay wave kan ustaadu dhererka meesha uu gaaro ustaadu maximum maximum points ka particles ka gaaraan halkaas amplitude laha ama minimum points waa kana in other side of undescribed position halka ka soo cabir ama inta ka soo cabir dad waxa waa amplitude waa marka amplitude ka saas waa saas loo cabiraa event imma frequency muxuu yahay waa number of cycle inta cycle in isme second kiiba saas waa wavelength waxa waa dhererka hirka waa ustaadu hirka dhererkiisa kala waa wavelength ga wavelength waxa waa hirka dhererkiisa waa ama dhererka hirka dhaasaarbtu u dhah dhererka hirka that's wavelength halana absalahan hadii ahaysan wave oo noocan oo kala sidaas oo kala ah hadii ahaysan wavelength waxa la hada distance between two consecutive crust labadaas masaafada u dhaxayso ama two consecutive trough masaafada u dhaxayso that's waxa waa wa wavelength ama lambda saas waa marka period of frequency ustaadu waa laga soo dhaxsaari kara sawirkan horana u sharaxnay sawirkan oo kala hada fiirnayna in this figure waxa ka soo dhaxsaari karna frequency iyo period مثلا marka aan rabno inaan helno period period waxa waa one complete cycle waqtiga lagu sameeyay halkaan ka soo bilaabanay one complete cycle halkaas ka soo bilaabanaysa inta ku dhamaanay halkaan ku dhamaanay waqtiga ma qaba marka waa 4 second waa period waa 4 second ama cycle waa cabir karnaa laba crustiga crustigan dhaxdan fiiri crustigan dhaxdan fiiri dhaxdan waxa dhaca 1 dhaxdan waxa dhaca 5 labadaas oo la kala jaray ma qaba 4 that's waxa waa period cycle uu soo saari karnaa waxa leena period waxa leegta maadaama time ka dhan ee waveska ku sameeyay 8 second ay tahay period waxa leena time taken oo loo qaybiyay number of cycle number of cycle ku waveka sida loo tiriyo waa naqaana sidaana loo tiriyo ko kan hal xabbe isku yihiin kan hal xabbe isku yihiin waxa leena ko labo labo wave haysana marka time ku 8 ah oo loo qaybiyay labo meeqa waa 4 second waa saasa period kula soo saari kara mar hadda period ka helana frequency waxa lagu helaa 1 over period period ku leeg leegidii ama qaacidana adigsoo frequency waxa leeg tahay number of oscillation oo loo qaybiyay time number of oscillation kala waa time per second waa saasa la ila meena waa iska fududa ustaadu waxa ku soo haray meeshan ustaadu wave velocity velocity waxa waa xawaaraha wave ku socdo second iyo waa in one second meter per second lagu cabiraa phase waa la yaqaanaa phase ku xawaa wuxuu sheegaa nooc wuxuu qeexaa socodka iyo jihada wave ka particles kiisa u gariiraa ama particles ka medium ka u gariiraa saddex nooc loo qaybiyaa same phase opposite phase iyo out phase okay waxa ku soo qatimaya marka ustaadu wax dheeraada wave equation meeshan muhiim waa imtixaan kasta wala isweydiya ustaad hadii aan maqashid wave equation hadii aan maqashid wave equation waxa waa waa this equation waa equation kan oo isku xiraayo velocity ga frequency ga iyo wavelength ga saddexdaas isku xiraaya waxa leena velocity waxa leeg tahay lambda lagu dhufto frequency lambda lagu dhufto frequency this is wave equation wave equation hadii aan maqashid marka kan allah lambda waa wavelength ga hirbaa ama dhererka hirka f nu waa frequency waa v nu waa velocity waa this is wave equation problemi badan loo isticmaalaa in lagu xalaa hada mas'aladan oo kale radio wave had iska fiir meesha oo kale badan waa la isweydiya radio wave ayaa waxay soo saartay frequency macnaha wir frequency gisu yahay 200 kHz van tirbaa isu leh 1500 m speed ka muxuu noqonaa waa isku dhufanaysa oo kale waa easy waa van 1500 frequency waa taqaana wavelength waa taqaana wavelength 1500 lagu siiyay frequency na 200 kHz lagu siiyay kilada 3 ibriiq u dhigantaa waa isku dhufanaysa oo kaliya bis intaas la waa marka qaybta wave equation kan ushaadu aad aan isaga fiirin halkaas marka waxa ku soo gabagabeynaya jawaab inta soo gabagabeynin hal su'aal ku soo qatimaa su'aashan ku soo qatimaa hal murashaad halkaana waxa ka weydinaya hal su'aal this is a wave meelahan aku calaameynaa xarfahaas ku socdo ah waxa rabaa inaa ii sheegtid مثلا هل كان وحكو علامي B هل كان وحكو علامي C هل كان وحكو علامي A هل كان وحكو علامي D هنا إيه إيش تبعك عربة معك محيه B محي أنتها أنت C محي أنتها أنت A محي أنتها أنت سؤال نوع عن كلام ميديك على مركز أنت هذا أسوي شيء نافع أنت تقول the distance between two consecutive crust or trough trough كحتى أقول كنا distance كاس أول حي وحنا قلنا يا wavelength تقول دي أعرف تقدر كان يعني the maximum oscillation of particle ku sameey wa amplitude waa kan waxa la yiraahdaa crust allaha kan waxa waa trough waa dhiwa marka inta soo isla fahmay ustaadi halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa fadlan muuqaalka si share gare like ha ka ilaawin subscribe no sar channel ko linkiis loo yaalo page key scientific channel page facebook page ka qulaynaa follow noda wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh